madasha xisbiyada qaran oo ku baaqday in saamiliyada siyaasada ay ka qayb noqdaan dhammaan guddiyada doorashooyinka si aysan qolo gaara wax kasta go'aan uga gaarin iyadoo dalbatay in beesha caalamka goobjoog ka noqoto doorashada xildhibaanada waqooyi ee Muqdisho ka dhacaysa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ciidanka dowladda federaalka ee jooga gobolka Gedo uga digtay inay ku milmaan siyaasadaha isdiidan iyo dilalka dadka shacabka ah. Faahfaahina dheeraad ah oo ka soo baxaya shil dad shacab ay ku geeriyoodeen oo ka dhacay gobolka Soomaalida Itoobiya. Galmudug oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay dad la sheegay inay caruur kala soo baxsadeen degmada Qardheer gobolka Bari ee Puntland. Baaritaano hor loo ka dhacay magaalada Jowhar iyo ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya oo maanta lagu daadiyay magaaladaas. Iyo madaxweyne Trump oo wajahaya eedeemo culus oo la xiriira xadgudub. Madaxa xisbiyada qaran ayaa ku baaqday in saamilayda siyaasadda ay ka qayb noqdaan dhammaan guddiyada doorashooyinka si aysan qolo gaara wax kasta go'aan uga gaarin iyada oo ka dalbatay beesha caalamka inay goobjoog ka noqdaan doorashada xildhibaanada waqooyi ee magaalada Muqdisho ka dhacaysa. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan. Madaxa xisbiyada qaran oo ay hoggaanka u hayaan madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa war qoraal ah ka soo baxay waxay uga hadleen heshiiskii shalay Muqdisho ay ku kala saxiideen madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxa ayaa soo dhaweeyay heshiiskaasi waxaana ay ku tilmaameen mid dalka muhiim u ah maadaama ay dhici weyday doorasho qof iyo cod. Madaxa xisbiyada qaran ayaa madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ka dalbatay in saamilayda siyaasadda qayb ka noqdaan dhammaan guddiyada doorashooyinka si aysan qolo gaar ah wax kasta go'aan uga gaarin. Sidoo kale madaxa ayaa gudoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay qayb uga noqdaan heshiiska la gaaray iyaga oo dhammaystiraya hanaanka wada ogolka ah ee doorashooyinka kana badbaadiyaan dalka dib u dhac ku yimaada hirgelinta qodobada ku jira heshiiskii ay shalay gaareen madaxda. Madaxa ayaa qoraalka ka soo baxay ku baaqday in beesha caalamka ay goobjoog ka noqdaan doorashada xildhibaanada waqooyi ee Muqdisho ka dhacaysa iyo guddiyo la isku dhafay oo heshiis lagu wada yahay si ay ugu dhacdo mid hufan. Madaxa xisbiyada qaran ayaana ugu dambeyn madaxda ka dalbatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xal uga gaaraan dhismaha guddiyada kala duwan ee doorashooyinkooda iyo jadwalkooda. Dhinaca kale, xisbiga wadajir ayaa isna dalbaday in la caddeeyo waqtiga sida rasmiga ah ay u bilaabanayso doorashada, inkastoo heshiiska uu ka mid ahaa in qorshaha doorashada ay bilaabato bisha 11-aad ama bisha Noveembar ee sanadkan. Mawlid Xaaji Cabdi aad buu u mahadsan yahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee jooga gobolka Gedo uga digtay inay ku milmaan siyaasadaha isdiidan iyo dilalka dadka shacabka. Yoonis Duraan Cali ayaa dhammaystiray. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa digniin adag u dirtay maanta ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee bilooyin koor ay geysay gobolka Gedo koonfurta Soomaaliya. Ciidankan oo isugu jira military, boolis iyo nabad sugid ee sida gaarka u tababaranaya maxkamaddu waxay uga digtay inay ku milmaan siyaasadaha isdiidan ee ka jira gobolkaas maadaama uu taagan yahay loolan u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in askarigii dilaa dad shacab ah isagana la marsiin doono ciqaab adagoo ah dil toogasho ah. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad gaashaan la salaxa saacad Nuur Shuute ayaa hadalkan ka sheegay maanta gobolkaas. Ciidamada qalabka sida ee gobolkan jooga waa inay muujiyaan inay yihiin ciidamadii qaranka oo difaacayay bulshada halkan degan, dhulkooda iyo naftooda difaacay inay yihiin. Waxba kama quseeyaan, shaqana kuma laha nooca maamul ee jira iyo cidda ay tahay inay maamuso shaqsiga maamulaya waxba kama quseeyaan. Waa inaad ku ekaataan ujeedooyinkii ciidanka loo sameeyey oo aad ku dhaarateen oo ah diinta, dalka iyo dadka inaad difaacdaan oo cadowga rasmiga ah ka difaacdaan. Intaa wixii ka sokeeyo qofkii sameeya waa loo ciqaabayaa ogaada oo ku talagala askariga aan gacantiisa iyo hubka u wata aan laga nabadgelin oo dhibaateeya walaalkiisa ama bulshada lagu ilaalin lahaa hubka ku dhibaateeya. Innagana xurriyaddan ka qaadaynaa, ciidankan ka saaraynaa, dhiiggiisii naftiisana waa xalaalahaynaa. Warkaas war la fahmi kara soo maa?
gudoomiyaha oo dib ugu soo laabtay galabta Muqdisho ayaa maalmihii dambe gobolka Gedo waxa uu ka waday maxkamadda inta askar ka tirsan ciidanka dawladda oo lagu eedeeyay inay dilal geysteen iyo askar sidoo kale lagu eedeeyay inay la shaqeeyaan Al-Shabaab gobolka Gedo waxa dhowr mar ku dagaalamay ciidamo kala taabacsan dawladda federaalka ee maamulka Jubaland oo ku loolamay ciidda maamulaysa gobolkaas inkastoo kor hore Jubaland laga la wareegay awoodii gobolka Gedo faafahina dheeraada ayaa ka soo baxay shil dad shacab ay ku geeriyoodeen oo ka dhacay gobolka Soomaalida Itoobiya Cali Cilmi Salaad ayaa faafahinaya warkaan inta la xaqiijiyay shan qof ayaa ku geeriyootay halka tirintaasi ka badanay ku dhaawacmeen kadib markii shil gaari oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Jigjiga ee xarunta dawladda deegaanka Soomaalida shilka ayaa ka dambeeyay ka gadaal markii uu rugmaday gaari nooc raaxada ah kaas oo ka yimid magaalada Fiiq kuna wajahna magaalada Jigjiga shanta qof ee shilka ku geeriyootay ayaa waxay isugu jireen rag iyo dumar waxayna wararka intaasii ku darayaan in haweenka geeriyooday ee mid ka mid ah ay ahayd hooyo xamila ah Sheikh Maxamed Cabdullaahi Faadumo Khalif Ruqiyya Maxamed Xasan Cabdi Maxamed oo ahaa darawalkii gaariga iyo cunug yar ayaana ku geeriyooday shilkan sidoo kale dadka shilka ku dhaawacmay ayaa qaarkood waxa soo gaaray dhaawacyo culus waxaana la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Jigjiga ciidamo ka tirsan iyo boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dad shacab ah ayaa goobta gaaray iyaga oo halkaas ka qaaday dadkii qasaaraha uu gaaray dhowr jeer ayaa sidan oo kale waxa ay shilal gaaray ay u dhaceen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida waxaana ka dhashay qasaare isugu jira naf iyo maal intaba maamulka galmudug ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dad la sheegay inay caruur kala soo baxsadeen degmada Qardhe ee gobolka Bari Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray ciidamada amniga galmudug si gaar ah magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa howlgal ay ka sameeyeen gudaha Cadaado waxay ku soo qabteen shaqsiyada watay caruur la sheegay in laga soo afduubtay magaalada Qardho ee gobolka Bari ee maamulka Puntland caruurta la soo qabtay ee maanta Cadaado lagu soo bandhigay ayaa gaaraysa ku dhawaa 7 ruux waxaana sidoo kale ciidanka ay sheegeen gacanta ku soo dhigeen 2 ruux oo lagu shakisan yahay in ay ku lug lahayn soo afduubshada caruurtan laga keenay deegaanka maamulka Puntland gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole warbaahinta kula hadlay goobta lagu soo bandhigay caruurtan laga soo afduubtay deegaanka maamulka Puntland ayaa warbaahinta u sharaxay qaabka ciidanka amniga galmudug si gaar ah Cadaado ugu suurta gashay soo qabashada caruurtan ee ilmahan Cadaado ay ku sugnayeen ee aabahoodna uu raadinayay idaacaduhu ka hadlay hadda ka hor hooyadoodna way ka hadashay ayagoo isku jawaabaya ee annaga farmashinkan wuxuu na soo gaaray muddo hore laakiin waxaan la'ayn markii nala cadeeyay ilmahan in halkaas lagala soo baxsaday ee Cadaado lagu dhaxqarinayo ayaa waxaan raadinay maadaama ilmihii labadii waalid mid ka mid ah uu wato kii kale uu kala dhumanayo ayaa waxaan isku daynay inaan raadino waalidkii kale oo ahaa aabaha oo ilmaha raadinayay ee meeshii laga helay waan qowaynay Puntland inay tahay waan horaan u maqalnay laakiin waxaan garowaynay meesha uu ninkaas degay inay garow tahay inay boosaaso tahay inay meel kale tahay muddo fara badan ayaan waxaan ku raad joognay marna garow wacaynay marna boosaaso wacaynay ilaahay fadligiis markii dambe farmashin aan helnay ninka reer Qardha inuu yahay helnay Qardha ayaa wariyaal deegaanka joogan kaashanay inay wariyaalka Qardha noo wacaan oo inoo weydiiyaan ninkaas hadda ka hor hadlayay adiga sidaas ayaan ninka ku helnay ninka soo Qardha iska jooga halka fadhiya Maxamuud Axmed Cali ayaa la yiraahdaa halka ninka fadhiyo odoga waayeelka waaye asagoo Qardho jooga oo aan ogeyn ilmihiisa laba sano raadinaya ayaan wacnay noo imaanayna cidna la hadlin markuu yimidna shalay galay maqribka bacdi soo galay halana ilmihii waan ka howlgalnay waxaan rabaa markii koowaad inaan u mahadceliyo sacabka reer Cadaado farmashinkaas noo keenay intay rabaan ha ahaadeen waan uga mahadcelinaynaa waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa saldhigga booliska degmada Cadaado oo sida ugu habooneed u manage gareeyay barnaamijkan markaan u keenay oo ilaa xalay ku howlanaa aad iyo aad aan uga mahadcelinayaa waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Cadaado sax ma noqonayso in inta ilmo lala soo fakado oo waalidkii dhalay iyo dadkii dhalay lagala soo fakado halkan lagu qariyo especially waxaan rabaa inaan maanta halkan kala hadlo nimanka la yiraahdo jamacada la yiraahdo takfiir ay dadku u yaqaaniin ayaguna magaca kale isku yaqaana ilmahan hooyadood waxaan loo sheegay inay sidaas noqotay hooyada meesha fadhida dhabarkayga dambe maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada amniga galmudug ay gacanta ku soo dhigeen ruux la sheegay inuu ku lug lahaa kiiskii dilkii kufsigay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu geystay Xamdi Maxamed Faarax kaasoo ciidamada ammaanka dowladda federaalka howlgal ay ka sameeyeen ay ku soo qabteen kadibna ay u dhoofiyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Xasan Axmed Maxamed Reedi kulmi Cadaado baaritaan hor leh ayaa ka dhacay magaalada Jowhar iyadoo ciidamada ka tirsan kumaandooska Soomaaliyeena maantay
lagu daadiyay magaaladaasi Jowhar. Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warrama ayaa soo diray warkan. Baaritaankan ay wadaan ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Kirshabeelle ayaa waxa uu yahay mid ay ku baadi goobayaan ragii ka dambeeyay dilkii loo geystay wasiirka dowlihii wasaaradda diinta iyo qaafta dowlad goboleed Kirshabeelle Allaahu naxariistay Nuur Xaanshi Warsame ahaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleed Kirshabeelle. Saraakiisha howlgalka horkacaya ayaa waxa ay ii sheegeen in ay soo qabqabteen dhalinyaro aad u fara badan kuwaasoo ay dhigeen saldhigga magaalada Jowhar soo loogu shakiyay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Baaritaanna lagu sameynayo dhinaca kale ciidamada kumaandoska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo daadiyay magaalada Jowhar kaasoo ka qayb qaadanayo amniga magaalada Jowhar. Saraakiisha ciidamada ee haatan howlgalka horkacaya ayaa waxa ay sheegeen markii howlgalladan ay soo gabagabobaan ay saxaafadda la wadaagi doonaan howlgalka ay ka fuliyeen xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelle dhexe. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar. Halka warkaasi aad kala socotaan waa shabakada wararka Kulmiye. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si adag u diiday inuu xadgudub dhinaca galmada u geystay haweenay sheegtay inuu kufsaday 1997-dii xilli ay joogtay goob ay ka socotay ciyaarta tenniska. Amy Doris ayaa u sheegtay wargeyska ka soo baxay UK ee lagu magacaabo The Guardian in Mr. Trump uu jahjahay qaybo kala duwan oo jirkeeda ka mid ah, isla markaana uu si qasab ah bay tiri ii dhunkaday markii uu igu soo galay suuli. Waxay markaasi ahayd bay tiri da'daydu 24 sano jir. Dhinaca kale, qareenka madaxweyne Donald Trump ayaa hadalka gabadhaani ku tilmaamay midaan marnaba sax ahayn oo xaqiiqada ka fog. Waxa uu se qareenkeedu hadalkiisa sii raaciyey in hadallada noocan oo kale ay ujeedadu ay tahay in sumcadda looga dilo madaxweynaha Mareykanka xilli ay soo dhowdahay doorashada guud ee dalkaasi Mareykanka. Waa gabadhii labaad oo madaxweyne Donald Trump ku eedeysay inuu xadgudub jinsiyadeed u geystay, walow ay madaxweynaha eedaasi oo dhan uu gaashaanka u daruuray hadda weli waa mid socota dacwadu oo furan.